waxaan doonaynaa marka dhammaystir baan u baahannahay, in nala saxan u baahannahay, cashir haddii aan muddo ku socon intaan yar meesha joogno inaan helnan u baahannahay. Waxaan diyaar u nahay inaan qaadanno, dhagaysanno, cashirrida nala siinaayo. Mudane guddoomiye, aad u mahadsan tahay. Kali soo dhoweyn baa iigaga aadanayda ani halkaasa, wixii kale idinka ayaana sii doona. Mudane guddoomiye, waxaan ku leeyahay soo dhowaada. Dadka kale waxaan la dardaarmayaa oo deegaanada ka imaaday sida tuulooyinka Janaale iyo Gulweyn, Ceel Jaale, Shalambood, marka waxaan rabnaa ayagana laftigooda inay gaarsiiyaan ninkii hadda casharada inta ku qaatay waxaa loo baahan yahay, cashirka inta uu ku qaatay inuu maskax u lahaado oo fiir dheer u lahaado, markuu inta ka qaadayna waxaa loo baahan yahay inuu macnaha deegaankiisa ula laabto. Magaalada marka waxaa waaye qabiilkood reer marka waa reer marka. Magaalada marka qabiil ma laha, sababtoo ah reer marka waaye, qabiilkoodaaba reer marka. Haddii meel kale aad tagtid waxaa lagu dhaaqa aad iyo aad tahay reer markaa dheesaa. Dalkan isagoo burburay oo rafaaday 30 sano kadib waxaan ka shaqaynaynaa in dib loo dhiso. Isbitaalaha la soo dhisay, iskuulada la soo dhisay, xarumihii waxbarashada, shaqaabuura la sameeyey, magaalada bilicdeeda la soo celiyey oo soolar ayaa magaalada la geliyey. Welina waxaan sii wadnaa in mashaariicdii horumarinta degmooyinka iyo deegaanada laga sii shaqeeyo.